macadka alfurqaan ee ku yaala magaalada Buuhoodle waxaa lagu qabtay xaflad ballaran oo lagu soo xuriyay dowlad cilmiye iyo tooxid oo ka socotay maalmahan mise jaamacad weyn ee ku yaala magaalada Buuhoodle loo qabtay ardayda dhigata jaamacadaha iyo macallimiinta diiniga ku yaala deegaanka Buuhoodle dowlad cilmiyeedkan waxaa soo qabanqaabiyay golaha Al-Nuur ee ku mideysan yahay ardayda wax ka dhigata jaamacadaha ku yaala waddanka Saudiga ka soo jeeda gobolada Sool Sanaag iyo Cayn waxaana halkan ka hadlay qaar ka mid ah culimadooda gobolka Cayn oo si weyn ugu mahadceliyay ardaydan iyagu dowlad cilmiyeed ka bixinaya mise jaamacad weyn ee magaalada Buuhoodle isla markaana u soo galay safarka dhaadheer waxaa dhinaca kale halkan ka hadlay Sheikh Cabdiraxmaan Cabdirashiid Axmed oo ka mid ah culimada bixinayay dowlad cilmiyeedkan lagu qabtay mise jaamacad weyn ee ku yaala Buuhoodle Sheikh Cabdiraxmaan Cabdillaahi waxayna ka warbixiyeen muhiimadda ay dowlad cilmiyeedan ay leedahay waxaan u mahadcelinaynaa dowladatan culimadii dhalinyarada ahayd allah barakeeyo isu xilqaantay qabatay insha allahu tacaala soo gabagabaysay aada iyo aada baan u mahadcelinaynaa waana u ducaynaa waxaa leenaa jazaakum allahu khayr allah idin barakeeyo allah barakeeyo cilmiga gudbiseena ilaahay subxaanahu watacaala min naafaca allah inooga dhigo waxaa soo qabanqaabiyay ardayda jaamacadaha sacuudiga dhigta oo magaceeda la yidhaahdo Majlis Nuurayn golaha Al-Nuurayn jaamacadahaasi jaamacatul islaamiya ha ahaato ama jaamacatul imaam maxamed bin sacuud oo riyaad ku taala ha ahaato oo deegaamadan kasoo jeeda dowradan waxay weli horey waa loo qaban jiray dowrooyin ardayda jaamacadahaas ay qabtaan horey waxaa ugu horreeyay doctor axmed shaah ismaaciil mire allah barakeeya haddana waxa weeye jiilkii ka dambeeyey ayaa halkaa raba inay ka sii wadaan marka dowrada sanadkan waxay ahayd dowrada tacsiil asayfiya fi culuum alquraan dowrada tajwiidka iyo culuumtiisa iyo culuumta qur-aanka la xidhiidha weeye insha allah sanadka dambena inay sii socoto ayaanu rajaynaynaa haddaysan sidaaba ka sii weynaan culuumta qur-aanku intay way ka badanyihin tajwiidkii iyo cilmi rasmigii iyo cadulaayihii iyo tafsiirkii iyo sida nusuulkii weeye dowradan waxaa soo qabtay laba macalin oo ka mid ah ardayda halkaa ka timi waqtiga ay soconaysayna lix cisho ayay ahayd faniga lagu dhigayna waa funuunta la yidhaahdo cilmi tajwiid faniga la yidhaahdo cilmi tajwiid weeye ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka rajaynaynaa inuu nagu anfaco cilmiga aanu dhiginay ardayda dowro aada maqasho kooraska noocaas oo kale ah ihtimaam gaar ahla si hadduu hal habeen baxo waxa weeye waa faa'iido badan yahay wey su-aas badana kulli maayo kharash badana kaaga bixi maayo inaba laga yaaba haddaad daraasad gasho oo wixii aad darasad u gasho ama jaamacad u gasho ay waqti badan kugu qaadanayso marka taana waa taa barnaamijkan aaladda ah oo isaguna hadda aada inoo mashquuliyey oo caruurtii oo dhan iga mashquuliyey ciyaad inaga mashquuliyeen bal isagana xaalaha loo sameeyo kulli la dayn maaye oo lagu waarayay bal sidii laisaga xaqaamayn lahaa ama sidii looga faa'iideyn lahaa isaga laftiisa way lagu qabtay ka faa'iidaystayna waxaan leenahay insha allahu tacaala oo ku guuranaynaa idinkuna ijaazada iyo sanadka qaadateen sii gudbiya oo dafacaadka idinka dambeeya iyo waxa weeye ardayda idinka dambeysa sii gaadhsiiya insha allahu tacaala inoo dhan furan waxaa u ah qur-aanka kariimka min asubaxda markaa toosna furaha waxaa u ah qur-aanka wa haddaa qur-aan aad horti akhrisatid yowmiyada iyo maalinkaas ugu hagaagi haddaa akhriyi weydinna hawl walba waa soo xumaysaa marka waxaa la doonayaa qur-aanka ihtimaam gaara in la siiyo bacdi waxaan ilaahay subxaana wa tacaala bacdigiisa u mahadcelinayaa jaamicat lmadiina waxaan leenahay ilaahay subxaana wa tacaala barxadaasa ilaaliyo oo ha xifdiyo allah subxaana wa tacaala sida aada ogtihiin dacwada salafiga ah ee soomaaliya ka jirta ee maanta ah dacwada ugu ballaadhan ee guri walba gashay midba inay ka saamaysayba waxaa salo ah jaamacatul madiina iyo arday kasoo takharujtay balibadii waaweyneyd ee kasoo takharujtay khiyaarta ah ee macaahidda gobolka macadka xamed xambal iyo macadka furqaan ay ka faa'iidaysteen iyo ardada jaamacaduba si guud aada u mahadsan yihiin dhammaan culimada soo qabanqaabisay Majlis Nuurayn dulaabka jaamacadda Sacuudiya iyo dhammaan ardayda ka faa'iidaysatay gaar ahaan waxaa si gaara ugu mahadcelinaynaa Sheekh Cabdiraxmaan Cabdirashiid iyo Cabdirashiid Cabdiraxmaan oo runtii dowladda iyagu iska saaray howl weyn juhdi dadaal ku bixiyey usoo safray muddo yaro fasaxo 20 cashe haysteen safar usoo galay
inay buuhooda wax kusoo kordhiyaan oo doono ku qabtaan oo dadka dhiirigeliyaan oo cilmigii ay sacuudiga ka beranaya dhulka barakaysan ay ku celiyaan usoo tegey. Haddan culimada ugu mahadcelina, jasaakumullah khayr baan leenahay. Weli waxaan ku bishaaraynaa si culimadu noo sheegeen dowladani inay noqon doonto sanawi oo sii socon doonto. Hadda waxaan ugu qoran dowratu taasina sayfiya fi culumi lqur'aan alula oo nambar waaxid baan oo saaran boorka. Insha allahu tacala wixii hadda ka dambeyna sii socoto oo athaaniya oo athaalisa oo raabica baan qaban doono. dhinaca kale ardayda ka faa'iidaystay dowro cilmiyeedan tawxiidiga lagu qabtay mise jaamaca weyne ku yaalla Buuhoodle ayaa halka macalimiin xog gudoonsiiyey shahaadooyin ay ugu talagaleen. Halka macalimiinta ardayda ka faa'iidaystay dowradan ay gudoonsiiyeen shahaadooyin iyo weliba abaalmarino lagu talagalay, waxaana halka culimo badan oo ka qayb gashay xafladan ay hoosta ka xariiqeen loo baahan yahay in la sii wado dowro cilmiyeedan noocan oo kale dadka deegaanku ay baahi xooggan u qabaan.